السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته ومركلي ولالكين وي محمد أحمد صور اسكو سويا اسكو سورة باني السلام يا قفك السبيس جوان كنت بانكو سلام يا صاحب مروي مدن هدو برانشكو سوق قارو سبسكريبتا يليكتا يشيركا منا عكاي لوبن سبسكريبتا يقعاوي أنا وحي تريسا لك أدوغتا قيمة كوالي بانو مليني لك أنا قيمة كل هاي مركز صاحب ما تبراشكي روحنا كوهي وحكو سوق قدينا قلبدي golaha baarlamaanka ee Puntland kalfadhigoodii maanta iyo waxay ka hadleen balan ku dhufto clipkan ee isla daawan. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Awalka wax badan baa la yiri waa la soo dhaweeyay. Waxaan leeyahay horta waxaan maxamar ku ogeyn in dalka iyo hantida iyo nafta lagu bilaqaysto lagu dhibaateeyo laakiin hadda sharciyadii waa lagu bilaqaystay hadda. waxaan leeyahay marka hadalka waxa weeye war saxaafadeed iyo aragti iyo saasay la tahay baahan waxaan leeyahay inagu maanta go'aan masiiri aynu ka qaadano inta laga helayo waagii hore baynu nadayacnay oo aynu durdurayna shughul ku lahayn galay maanta waxaan leeyahay inta Soomaali baahi ayadoo isu qabto baahideeda ay garowrno ugu imaanayso inaanu go'aan ka gaadano aanu banaanka ka marno Soomaali iskuna tashano go'aankeenna gaarno horumarkeenna samaysano awal baan dayacnaa waxaan baan ka soo shaqeynay wallahi al-cadiim hogaamaan joognay booliska wallahi taliye ku xigeenkaaga xataa inaad oran karin waad khaldantahay hadii xataa khalad sabay meesha la yiraahdo xildhibaankii hore Allah iyo Cabdi Xakiin xildhibaankan waxa la soo doontaa gobolka Mudug xildhibaankan wuxuu yiri xamar waxa lagu bilaqaystaa dadka hantidooda iyo iyaga waa la bilaqaystaa midhigooda waa la baneystaa waxa kale uu yiri xildhibaankani hadii uu nahay Puntland inuu ka tashano ayaheena iyo inuu ka go'no Puntland inuu noqono dowlad gooni bal xildhibaankan wuxuu ku hadlay fiiriya wuxuu leeyahay xamar dadka lagu bilaqaystaa anagu ma xamar meel dad lagu bilaqaysto dadkana hantidooda iyo dhigooda lagu caadeysto anagu ma arag xildhibaankan su'aasha jawaabta isaga lagu weydiinaya isaga laga rabaa tada kale isaga Puntland waan ka jirayna Puntland tula xul aad doona ma la biibi doona taana isaga lagu weydiinayna ila Puntland waa qabaal isku yimi Puntland tula xugu wada annaga wax aragnay Puntland xildhibaanadooda baarlamaanka Puntland shaqadooda inay faraha kula jiraan isaga gudihiisa qurmay bagaasuu gudaha kale ka sheekeynaya war waxa uu leenahay taada surtaado taada maaray waxay ahayd caasimadii Soomaaliya burbur hadduu dhacayna dadakan hadda goboladan ku abtirsada iyo Soomaalida kale oo xaggaas aan mataqaanaa markaas deegaan u lahayn intaba waa lagu dhibaateeyay waxa loogu geystay dhibaato aad u fara badan waa la laayay waa lagu dhacay waa la barakiciyay iyagoo caruurtii iyo wixii markaas ay qaadan karaan ilkaha ku sitay xamar ka baxeen sidaa darteed inaynu ka hadalno baaqna ka soo jeedino haday dharab u dhintaan xildhibaankii qoray xildhibaanka waxa uu buduugay wuxuu yiri xamar dad baa lagu laayay dad baa lagu barakiciyay dad baa wuxuu yiri ilmahoodii ilkaha ku qaatay tolo dadka ilmahoodii ilkaha ku qaatay ma daayiro iyo kan guriga biyahay annaga wax aragnay yaabni war xildhibaanada Puntland shaqadooda heen bay faraha kula jiraan toodii baa dayacan markaas mid kale hadal hayaan ay ku mashquulsan yihiin xildhibaanada Puntland waxa loo yeeriyaa waa xildhibaanada wax loo yeeriyo way xisaabtakii xisaabtakii xukuumadda meeday weedigan shaqadii gacanta kula jiray annaga wax aragnay yaabni intaan xildhibaankii qoray mas'uuliyadda hantidaada waa la yaqaanaa in mas'uuliyadda iyagu ay qaadayaan barnaamij horta waa loo baahan yahay moogtay waayo inaga meesha inoo joogaan waxa soo haray xamar waa guri Soomaaliyeed caasimadda Soomaaliya u tahay cid gooni u leeyahay ma jirto absolute cidna cid ugu ma hanjabi karto taasina waa mid weeye marka taa anigu waxaan rabaa baaqeena inaynu ku darno taasina waxa weeye in mataqaanaa in la yiraahdo weeye waxa soo hartay doorashada tan iyo xeerka iyo waxa lagu wado midna dastuuri wuxuu yiri xildhibaanadii ka soo jeeday micnaheedu gobolka Maraad 13 soo helo waa loo dhaartay waana loo hanjabay tolo xamar meel isku hajay meel isku dhaartay baarlamaanka meel loo dhaarta baarlamaan u dhaartay meel jira taas isaga la weydiinaya iyo meeshuu micnaha ku arkay xildhibaan u dhaaranaya
suuri ma inta dastuurku waa ka soo horjeeda ninka la yiraahdo gudoomiye mursal shalay hadalkiisa waa wada dhegeysateen xildhibaan halkan wuxuu taagan yahayba Puntland ba ha laga saaro Soomaaliya oo ha noqoto dowlad gooniya yaa dowlad noqonaya Puntland ayadii baa qabiil oo saysatee yaa ay taadi ka qorso tahay hagee Puntland binaha loo gooriyo Soomaaliya yaa gobolka loo gooniyo gobolka tagaya taasna xildhibaankaas laga rabaa meesha Puntland wado isaga sheegi doonay wuxuu reer Puntland ku calaamadiyay inay Muqdisho ka soo jeedaan fowdana ay wadaan wax la qaadan karana maaha ninkii xaqiisa ka hadla waxa lagu calaamadinayaa fidmoole inuu yahay wala la hadanayaa waana loo dhaa bal xildhibaanka weyla dhageystay wuxuu leeyahay dowladda federaalka Soomaaliya waxay wadaa waa foodo iyo bob meeshu ma macaawina la isku haysta bal xildhibaanka wuxuu ku hadlayaa bal fiiri fawdo iyo bob dowladnimo ka socda laakiin waxaan rabaa inaan inay caddeeyo waxa qayb ka ah maamul goboleedyada Galmudug Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed ku hayso maamulka Puntland waxa qayb ka ah maamulada Galmudug Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed war maamuladaasi iyaga tooda ku mashquulsan buuqay foodan waxa ka moogay dadka ka leexo oo ka daaflagaada xildhibaanaga qabanayna haddaba muswadan oo lagu aamusinaya أخذ الشرط القاية قيمة منه أطبع سلامتنا هذا براشون يسوق قارو سبسكريبت يلكت يشيرت أنت وبنا يقولوا بنا أطبع مواستين السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته هنوراتو سومالوين